Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba 4 sano ka hor waxa u soo goornay gurigan cusub, sidoo kale aniga 15 sano jiray ee cusub aad go'aansan marka inaan soo iibsano oo nala qabsan way qeylo ma dhaada. Aniga marka waxa isreeygan maxa ka qaldan. حتى واحد كسو دعبوذي درس كحافظنا لدغن وحيرا هذن ايغان ما نقا امسيسين ما نرعيش اذن دلعوني مسقوري كتقورة ما ويذن كامسينينا ما لنتي سبتيذا مركا تيفيا اسكدا ونا البابكا لغوصو قراع البابكا مركا فراو ننكانو انيغان ننكان اهدبان وقعب سناهي سوبتوه وجيغي سحنكا بانعنا كلا مركا حيغوير والدينتين مركا اماذان هاي اماذان اوكي انيغا وشيغ ايو هوي أبا مركي إماذين مركو حنكو ويري ننحنو تمد حول لها أركي وحو يري إيه إماذا قولك الأبو قل لبو جوغا هدو أبا وحو يري ننكاس وحو يري معناها إيجي نو قيلة بذن يهي أنيقان هبين كيان شقيا مالنتي إنا سيحذا ربا إيجاس حنك قشن قبك كوريدا مردن بميشا يانكو أركين أنيقان حنكو ويري وري إيجي ماذي غاس ورقضة تحيو تمد حشالي anigaana ninka xunta waxaan ku yar wariyaa isdajinaya waxa xaltameena eegana waxa uu ka darjinaa sun damba qeyladiisa kuma soo gaareeso aan xafad markaa imaaday gabadheeda waxaan ku yar sunta yariista oo eeyada la sii isoo qad afka ugu shubay maalintaas oo dhan muusan qeelin ninki maalinti damba asagoo meesha maray oo macna marmarsiyo wato wuxuu yiri wariyaa eegina ma iga aamusiisan asagoo jaranjarada maray إلا أمركيس ننكان مركو إيجا أركبو وقيلنايا بس وأوني ما نورساتاي فعنتا ها بريان إيجين واكناست لكن وحان قشن قبك كوريدا مالين تدنب أنيكي هو إذي سوقا كإيماني الباب كي نوب اللي جيبيي أو سكول درايفا لغو مدمودا أرقن ورقوريجي نمال جبسن ربياب هو إذي إنتي يابتي وحيتري أرنتا وإنا أشيغا ننكي قوريجي لها waa ayuriya gurigaadu wuu burbursan yahay oo in la dilo ma rabta may biriya idan ka sameena ugu dambeyn aabba la wacay aabba waxa lagu yiri hornaga soo gaar waa la dil rabaa mandhuuc ku dhalo cuna xajee joogta may suuqan joogay haddan imaana gabadhi yar si tahay gabadhu fiican tahay ee caanay u baahan tahay manaagtaas weyna caana la siinaya waa waalateen suuqa joogay wax yar ii dulqaata xaafadda mar dhowaa soo gaaraya laba isbuuc kadib waxaa jirta xaflad gaariya qaadanay meesha ku soo daahna waxaan soo noqonay 6 saac meelahaas bis albaabka lagu soo qaraacay aniga yaab anigaan waxaan ku yiri maan dhacayashidan dhalacunayaa waay wax jawaab baa ka waayay marka waxaa isri daaqada ka fiiri daaqadii wax baa ka waayay hoosa damcayna aad xili dambe ahayd waaba cabsadaba subax dambe gabadha dariska waxay tiri waxaa la yiraahdaa Zahra markaas tiri habeenkii waxaa arkay ninkaas oo dhinaca isku qarnay timaha dhuxusha leh lakiya u bixineena ilaan albaabka wax qaraaca asruu ahaa albaabka dhag markuu tasiyo inta isku qarnay qoriga lagu dheeli tiri jadowaday marka go'aankiisa wuxuu ahaa aabe markuu hoos imaado inuu qorta ku dhufto dilo ilaahay ka badbaadiyo ila amarkiis maalinti dambe waxay ugu yiri saaxib raal noqo anigana booliisa ugu wacay ila ninkan gurigaaba laga saarabo xaaskiisa waxay tiri war gurigiiga bax mandhuuc ataa cuna gabdhuhu dhalo marka fifiirinayay inuu dilo rabay gabdhihiisa haddaba guriga dhanba kaasuu ku furaba ninkan inuu holciyo rabe ninkan halistiisa badan waana qiso xanuun badan oo dhacday hadda waxaa lagu xukumay 10 sano xariga waa waa dilaween asxaabay holax Soomaali TV haddaa ku cusub tahay subscribe ka taabo like ga saar sababtoo ah 10,000 weli maana gaarin hammigeena waa 10K holax.
aniga waxa la yiraahdaa zakariye waxaana diyaar u ahaa inaan lacag badan helo shaqo raadis aan ku jiray shaqaday noqotaba waan ku qanacsanaa jaraa'idada waxaan ka maqlay iskuul rabaan habeenkii in loo ilaaliyo watchman loo noqdo micnaa waardiye anigana shaqadaas waa ku farxay ninkii maamulaha la soo hadlay haa salarigeygana aada u sarreeyay micnaa mushahaarkayga 30,000 oo lacag u ahaa haa waxay yiraahdeen waan kuugu kordhinaynaa haddaa si fiican u shaqaysa anigana isla habeenkaas shaqadayda waa bilowday haddaba anigoo meesha fadhiyo facebook iska dadaawanaya waxaa maqlay shanqar habeenkaasna cabsiyay lahayd waxaa sameeyo agaran waay dad meesha ku ororday dareema anigana toosha soo qaatay albaabada fasalada dhan way xirnaayeen anigana waxaa yidhi war soo bax haddaa wax isku haysiin maxaa isu qaqarinaysiin ha sarkaal inaa ama ogeydeen miya qofaa meesha mara naxdin habeenkii dambe anigoo meesha ilaalinaa waxaa maqlabo gabar oynaysa war meeshan waa mucjise tooshkiya soo qaatay ugu dambeyn waxaan soo koray jaraanjaradii gabadha weli way oynaysa waa waree meeshan ama laygu cuno caawo bismillah meel walba ka baarbaar waxba uma jeedo habeenkii afaraad korontada dhan way baxday anigana waa yaabanaa oo meeshan maxaa ka qaldan qeylaana maqlaa warmaan dhoocyo koofida weyn oon ku jarjareynaa haa iskuulkan cabsiyuuba leeyahay bisinka ugu dambeyn tooshkiyaa ku iifiyey haa naxdin waxaaba arka nin meesha taaganba tooshkiyaa qabtay war waa ku cunaayaa wari amaandhocyo sidaa u soo orday habeenka xataa shaqada maana qabanin subaxi dambe ninkii maamulaha meesha ka ah waxaan ku yiri war saddexdeedi beriyaa shaqeynayo lacagteeda isii meel halisaa ii diraysiin miya markaasaa lacag badanna siinaysiin maxaa noo malayseen haa shaqadiinana uma baahnina nagu kala wada saaxiibayaal asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashada God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always